لما ترتمي كرو دولد يوصل بيشي اسكما علي كرو سواء كان جاي يركا وقع وضعنا كفلن لكن هو كاس وحان وقعنا هنا وضعنا دولد الشيء كسو دولي ودنك النقيرات كبدن وحد الشيء انا شيء انت كذي قارتود اليه لما لا اسكالت تقد سومالي وانا كلا عقبا يو انكرو مركز تاس لعلي أنا سمعت لنا دول لا شيء هو سوق لنا لما أشتغل كل غرفة ما طلعي مركا مركي عن هم يلنا وأكبر حينا وحصلنا دول لا كل شيء أي احترام له وأول بله ونم يري شاقك يعني نقولنا ونلقى عبسه مركا عبد شباب كان يوحن أكين أو كفر لو صار كلا أنا أقول لنا بس هو كاس أنا خبرتين تاس ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhamaan gobolada maamulka goboleedyada iyo degmooyinkuba wuxuuna bilaabanayaa 5 ilaa 8 November 2023 ugu horeen wacyigeliyasha ayaa booqan doona guri kasta isla markaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha talaalka halka talabixiyashuna ay booqan doonaan guriyaha xaafadaha xirooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka isla markaana ay siin doonaan talaalka ka hortaga cudurka dabaysha caruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa 5 sano waxaa sidoo kale la siin doonaa caruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa 19 bilood kaniinka goryeen dilaha xusuusnow dhammaan caruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhameystiro talaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama u dhintaanba adeegan dhammaan waa lacag la'aan fariintan waxaa idin soo gudbiyay wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF